boqor madow ma doonayno koonfur inuu qaso, mana ka yeelayno. Somaliland haddii uu soo xaliyo walaahan waan jecelnahay, haddii intuu soo xaliyo wanaag uu u soo sameeyo sistamka uu ku socdo waa gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa, waan la shaqaynaynaa. Soomaalida waxay tiraahdaa calool waxay ku bakootay laguma baahnto. Koonfur iyo waqooyi markaan kala nahay, nin ree koonfureed oo intuu tago waxa inta ka tago waqooyi qasahaya ma jiro, balse soomaaliga ugasheeda isku keenkeeda ee koonfur ka shaqaysaa. Waxaad moodaa marka ree waqooyi walaalaheen ninka ka imaada inuu wax qas anaga inuu waxna qasahay wax halaynahay baan u aragnaa. Boqorbuur madow waa nin fiican, dhaqtaan ka aqaanaa, ma hor fariisanin, nin si dowlad badan soo dhisay, wax badan ka soo shaqeeyay, hadalladiisana meelo badan iyo wax badan soo maray wey. Waa soo dhaweynaynaa, laakiin waxaa loo baahan yahay nin baa wuxuu yidhi kacbada xaggeeda carabta naga jirto, kacbada ilaahay baa naga jirta, ma hadisa kacbada ahayn carab aan iska jari lahayn. Muxuu u keenay, muxuu leeyahay dhibaato anaga Soomaali xaggaana dhibaatan ku qabnaa. Ninka hadduuba ka imaada ama Dubai la yiraahdo ama Sacarabu ka imaada la yiraahdo, annagu suspect iyo shaki badan ayaan ka qabnaa. Boqorka haddii uu Soomaaliland ka imaaday oo wakiil Soomaaliland uu yahay keligii ma ahe, boqorro badan baa joogo, waasi badan baa joogo, nabadoono badan, rag ikhtiyaaro badan baa joogo, asoo oo garabkiisii dadkiisii wato inuu noo yimaado oo wixii la tabashayna uu sidaa ku xaliyo, magac bay noo tahay. Haddii uu ayaga ka socono carab uu ka socdane, hadee shaki baan ka qabnaa oo inuu carabi annaga wanaag naga madhe, xiriir naga madhexeeyo, inuu carabihiisi iyo wixii u watay iyo sistamka hadduu ku watayna waa ma aqbalayno oo waxaan ogolnahay ma aha. Ina Soomaali kubad lagu ciyaarane ma doonayno. Soomaali isku keenkeeday iyo xiriirkeedii isku soo dhaweynteedaan rabnaa iyo kala fogeynteeda ma doonayno. Meesha xamarna waa meesha Soomaali iskugu yeeri lahaa, isu soo dhaweyn lahaa. Boqorku uu yimid, xamar uu yimid, dad buu la kulmay, koonfur galbeed buu tagay. Koonfur galbeed haddii uu u socday, koonfur galbeed koonfur ay ka tirsan tahay, dad Soomaaliyeed baa lasoo xaaqay, hantidoodii lagu xadgudbay, guryahoodii iyo reerkoodii degana waxoodii af lasoo afduubay, si ay Sacuudiya dadka yeelahayoon kale lasoo yeelay, waa lasoo qaxiyay intaa la keenay. Arrin dhib ah oo dhacay weeye, maamulka Soomaaliland bay u taallaa. Haddii ayaga uu ka socdo boqoradiisii iyo garbihiisi dadkii ahaa iyo maamulkii iyo ayaga oo socdo dhibka ka ba'aya, hadday imaadaan waa okay, waa ku qanacsanahay, raalli baana ka nahay. Haddii uusan ka soconin, timir lafaa ku jirta weeye. Boqorbuur madow ma doonayno koonfur inuu qaso, mana ka yeelayno. Soomaaliland haddii uu soo xaliyo walaahan waan jecelnahay, haddii intuu soo xaliyo wanaag uu u soo sameeyo sistamka uu ku socdo waa gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa, waan la shaqaynaynaa. Hadda xilligan maanta la taagan yahay, Soomaaliya siyaasad hartanaha ka jiro oo doorasha ka jirto. Siyaasiyiinta ninka siyaasiga ah oo kursi u dagaalamahay ee wax ka raba Soomaaliya, baabkiisa waa leen buu leeyahay, waduu leeyahay. Ninka boqorka eene leen buu leeyahay. Waxaan ka doonaynaa oo keliya boqorbuur madow inuu Soomaaliya saa u dhacna koonfur u qaso ma rabne, wixii uu ku socdo inuu caddeeyo. Wixii uu ku socdo inuu caddeeyo. Meeshan hawiyana ma laha, dirna ma laha, daarood keligiina ma laha, waa Soomaaliya idil baa isla leh waddanka. Anuu qabiil qabiil waxa masii dhexgelayo, laakiin dad Soomaalinimada hadday ku deeqi weyda jifi kuma deeqayso. Waa inay Soomaalinimada ku deeqdo, waa inuu calanka Soomaaliya ku deeqo, waa inay madaxda Soomaaliya horusocodkeeda ku deeqdo, waa inay siyaasadda Soomaaliya sidii ay Soomaaliya hor ugu socon lahayd oo xalaha caqabadaha uga gudbi lahayd, waa inay ku deeqdo. Laakiin haddaad farsamo kala wadato ma ka aqbalayno. Xamar buu joogaa, hadduu xamar uu joogane nalogu yeero iyadoo maamulka dowladdii waxaan wada jirno, wuxuu ku socday iyo sistamka ku socdaan uu noo caddeeyo. Sababtu ay tahay waxaan ku hormariyay calool wixii ku bukootay laguma baanto, ma doonayna in kubad lagu ciyaaro Soomaaliya siyaasadeeda. Boqorka waxaan ka rabnaa wixii uu ku socday, haddii Soomaaliland iyo Soomaaliya heshiiskeeda uu ku socdayna, waa u baahanahay gacmo furan ku soo dhaweynaynaa. Wixii tabar ayna waan la qabanaynaa, hadday dhaqaale noqoto, hadday aqli noqoto, wanaag waan garab taaganahay oo Soomaaliland wakiil ka yahay oo ka socdo heshiiskii Soomaaliya iyo Soomaaliland uu ka socdo. Haddaysan ahayn oo qaab siyaasadeed uu ku socdana, hanoo caddeeyo wuxuu ku socdo, inuu boqorka noo caddeeyo ayaan u baahanahay. Waxaan ognahay inuu Dubai ka imaaday, waxaan ognahay Soomaaliland in asaga inay xurgufa dhex martay, in la xiray, inuu waddanka musaafiris kaga maqnaa, haddana uu yimid macarab baa soo adeegjisatay,
oo qorada aan iska haynay oo waddanka Soomaaliya ku ciyaareysa miyuu ka socdaa? Ay doono ma garanayno. Anaga kirin boqorka waxaan ka rabnaa.